waxaan jeclahay dooqeyga nimanku waxaan jeclahay saddexda naag qabo inaan naagta afraad ku noqdo waxaan kaloo jeclahay in ninka aad uu qurux badnaado ma aha dooqeyga sababtoo ah qof kastaa rabo waa inuu caadi iska ahaadaa mid kale qurux waxa la samaysan karo waaye mid kale waa inuu ninka aqoon lahaadaa maybe markaa dhahay ninka inuu saddex naag qabo aniga oo ku afareynaa camal waaye marka waxaad jeceshahay waxaad sheegtanaad jeceshahay inaan afar saddex naagood leh oo adigu afartii adigu buuxisid maxaad ku dalbatay waxaan ku dalbaday ha marka laga soo tago lacagtiisa aqoontiisa waxaasoo dhan aad waxaad quruxna aad ku dalbatay haye waxaan rabaa inaan nolol cusub tuso oo naagaasna ilowsi ku doortay inaa saddexdaas naag a booska ka bixiya camaleynta markaan ku galaya cashaan waxaan rabaa soo qaba naagihiisa ilmihiisa wixiisa leh laakiin waxaan rabaa inaan noloshaas dariimkaas ka bixiyo oo nolol fiican oo noloshaas camal a ilowsiiyo marka dee dad baad ku soo duushay mise dooqaagbaad ciyaartay dooqaygaab ciyaar waxaaba rabaaba inaa ninka markaas levelkaas oo joogo inaa naagtan afraad ee khatar ka tahay camal inaan tusaya rabaa duuloo ma aha marka wixii odhan waad wada daadisay wixii way joogayaa ilmihiisa reerkiisa ma ka duminayay laakiin dariimka aan la ciyaaraa